بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 357 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: وقت لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشارب وتقليم الأظفار وحلق العانة ونطف الإبط ألا نترك أكثر من 40 يوما، وفي لفظ 40 ليلة. رواه الجماعة إلا البخاري، والحديث الصحيح. إخوة الإسلام والإيمان، ما أنت تاريخ الإسلام كي تهي صدح يتبان كي بشي إلا بعد صفر سنة كنا فربغ لفرتان إلا وإسلام كان وافق سن صدن كي بشي سغالات سنة كلابا كن يلا باتنك عانو كتيري موضوع عن قيمة بنا إنه هو مقدرنا النظافة من الإسلام. نظافة هو قيمة إسلام كمدة، قيمة الدين كمدة، يدين إسلام. الإسلام دين يدعو إلى النظافة وإلى الطهارة. إسلام هو الدين أو يرى يقف كنظافة ده يظهر ده يموقال ككرية كجذهب وهاجاتي. شلو وحنا صامر إخوتي في الله المقال كمذا مقال له إسلام كنا ضافدة أو مارتي دتك وغير هي يقف كمسلم كا مظهر كيسة كرسيد الله ربين وهجاجو يجودها بقى عن صامر رأينا حديث كها 10 من الفطرة. طبعا الرموت من سنن الأنبياء بكمتها أما من الدين بكمتها. طبعا كأرموت حكمتها مارتي شاربته الله جابيو garko la daayo adiga la cadaydo maartii biyo sanka lagu jiido luqluqashadeena wadmadadeena kamid baahayd cidiyaha la jaro xubnaha faraha lugaha iyo gacmaha la laabkooda oo biyo la gaarsiyo la dhaqo wadsaqda laga saaro kilkisha timaha ku yaalo iska zuuliyo la xiro timaha hoose la xiro iyo biyo lagu isjeesto inta 10 kaaba waxay kamid ahayd maaragtay waxa la yeeyay maartu gudmadana la mid way al khitan wa inna la mid way waxyaabaha soo dhan waxa weeyaan fidratu islam marka waa nadaafada iyo xikmadda farabadon shalay ka hadalay ayaa ku jirta in maanta xadiidkeenan wuxuu ku saabsan yahay wali muqaalkii iyo nadaafada islaamka ayaanu iyo ka hadalku uga hadlay baan ku jiraa xadiidkan anas bin malik radiyallahu ta'ala an warda oo khadimka rasuulka ayaa wuxuu leeyahay waqta ونو حدد لنا أنك ونو وقت يجي سلو فهم ونو حدد وتحديد بنو سمي وقت ونو حدد ونو مذلي نو مذلي لنا أنك رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشارب شارب تقابين تيدا وتقليم الأظفار عديها شريتان كودا وحلق العانة تماه صحيرتان كودا ونطف الإبط كلكلها تيم هذا التفتان كي حيرتان كودا وحنا بيقولنا واحد دي الله أن نترك إنا أنه كتاقين أن دينين أكثر واحد كبضا من 40 يوما أفرطا مع الموض واحد كبضا إنا أن دينين. وقال مرة أخرى لفظ كلا وحوها 40 ليلة من ما جاي غير كي بها اللفظ يعك لسوصار. إخوتي في الله حديث كان وردوا حديث صحيح هوي وما ها ستانا سو سارين إلا بخاري مويان انت كلا وي سو سارين سيدكي عن شاقنا يو كلا وين شالي مركا وما ها ستانا كلا وحاويان لحدك أشانتا كلا وإما هو صحيح مسلم يو سنن أبي داود سنن الترمذي سنن من ماجة سنن النسائي إمام أحمد أصنا مسند كيسو كسو سارايا حديث كان وحديث صحيح هوي لما انت تطان من العسانة متكس دمعيش وحديث كان وكو يالو صحيح مسلم والله بقول كنتن يسيدد وي امام النسائي نوا افر حديث كافر يتمناد وي لفظ كان انو دورنا النسائي بانو كسو قادني الامام الترمذي اصلا والله كنت دو بقول كنتن يسغال رقم حديث كيه ابو داود نوا افر كن يلا بقول حديث كرقم كيس ابن ماجه نوا والله بقول سغاشن يشان اذا انت سو دنبا واي سو سارين marka حديثك هو صحيح وي حديث كان اخوتي في الله إن 10 من الفطرة طبعا أهل موضوع هي كميتها هي سنن الأنبياء دي أفر كميدة
ayaa si khaas ahaaneed buu islaamku u sii uga sii hadlay. Halka waxaanu ka qaadanaynaa daryeelka iyo maaragtay islaamku uu aada iyo aada ictina u siinaya nadaafadda, wixii ku saabsan nadaafadda iyo dahaarada iyo muuqaalka qofka ka muuqanaya kore. Afar arrimood oo tobankii arrimood kamida ayuu islaamku haddana qofkii looma daynine time baa loo sii qabtay. Afartaa arrimood oo nadaafadda iyo muuqaalka iyo intuba kharibahaya, afartaa arrimood intaa ka badan waa inayna meeshaa ku oolin baadin. Waa in la zuuliyaa, waa in la jaraa, waa in la xiiraa. Afarta arrimood maxay yihiin? Afarta saddex waa timo weeye, midna waa ciddiyo weeyaan, waa afar jirka bini aadamka ka soo baxa weeye. Marka halka waxaad garanaysaa daqiiqa islaamku iska daa qofka keligii lagama hadline, hataa xubnihiisi baa xabad xabad looga hadlay, ee ilkihiisi baa laga hadlay oo ha cadaydo, shaarubta ka soo baxaysa baa layidhi ha jaro, garhki baa layidhi ha daayo, ciddihii baa layidhi haska jaro, timaha kilkilaha layidhi haska jaro, timaha hoosaha layidhi haska jaro, bal u fiirso xubnihiisi baa xabad xabad looga hadlay. Afartaa arrimood Anas bin Malik wuxuu leeyahay nabigu wuu noo waqti buu noo sameeyey, bimacnaa xadada lanaa wey, wuxuu noo taxdiidiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afar arrimood buu noo xadiday oo waqti noogu sameeyey: shaarubta gaabinteeda, iyo ciddiyaha jaritaankooda, iyo timaha hoose xiiritaankooda, iyo kilkisha timaha oo laiska xiiro. Afartaa arrimood nabigu wuxuu noogu xadiday afartan beri ka badan, afartan maalmood ka badan, ama afartan habeen ka badan inayna meesha ku oolin. Bimacnaa aqsaa xad ugu badan iyo waqti ugu badanoo meesha ay ku yaalaan waa afartan beri wey, waa bil iyo toban beri wey. Laakiin macnaheedu maa ka hor afartankoo la gaadhinba waa la jari karaa. Haddaad u aragtay shaarubtii afartan beri ka horba inay soo dheeraadeen waad jari, ciddihii inay soo dheeraadaan afartan beri oon la gaadhin waad jari, timihii hoose waad goyn kilkish. Macnaheedu maa afartan baan sugayaa, ee waxa weeyaan inta ugu badan ee meesha ku ooli karaan waa afartan beri wey. Afartan beri inay dhaafaan lama ogolo, mamnuuc wey. Laakiin afartan beri wixii ka hoose waa la goyn karaa, oo waxay ku xidhnaanaysaa kolba si usoo baxaan. Macnaheeduna lagama fahmayo afartan beri ilaa ay ka gaadhaan yaan la taabanin may, afartan beri yayna kula yayna dhaafin wey. Meesha ugu badan la dayn karo ay joogi karaan waa afartan beri wey. Afartan beri inay dhaafaan lama ogolo, laakiin afartan beri ka hor waa la jari karaa. Ala xasab kolba baahidu see koynta wey, ciddiyi baa dheeraaday, afartan beri baan la sugma dhahays, wasaqda iyo jaafuga oo dhan baa gelahay. Maarata shaarubtii baa dheeraatay, afartan beri baan la sugma dhahays. Timihii kilkishaa dheeraaday, afartan beri baan la sugi dhimays, kuwii hoose sidoo kale weeyaan. Idan afartaa arrimood oo sunanul anbiyaa kamida si khaasaaneed buu nabigu u taxdiidiyey, waqata bimacnaa xadada lana, wuu noo taxdiidiyey wey. Waxaa kaloo soo arooray waqata lana rasuulullah sallallahu alayhi wasallam, oo faacilka rasuulku yahay. Waxaa soo arooray wuqita in la yidhahdo majhuul laga cabiro, cidda taxdiidisay aan la sheegin. Labaduba laba riwaayadood ee maaragtay laba lafdi oo saxa weeyaan. Idan ikhwati fillaahi, halkaas rag iyo dumarba waxaan dumar raggu shaarubta raggaa khaas laha, laakiin saddexda kale ciddiyaha, timaha hoose, kilkilaha, rag iyo dumar isku mid wey. Afartan beri inayna dhaafin aqsa xad ooli karaan waa afartan beri wey. Laakiin ka hor baahidu hadday keento oo maartay uu jari karaa, ee macnaheedu maa in lagu leeyahay ilaa afartan beri faraha ka qad, ma waxaa la leeyahay afartan beri yana kula dhaafin. Idan halkaa ikhwati fillah waxaanu maarata ka qaadanay islaamka suu u daryeela nadaafada, maxaa yeele afartaa arrimood la sheegay, afartuba muuqaalka qofkay kharibi hadday xadda ka baxaan, shaarubta hadday dheeraato, ciddiya dheerdheer qofka hadduu yeesho, iyo wixii lamidka, labadaaba madharki iyo muuqaalkiisi bay halaynayaan. Labadaa ciddiyaha iyo shaarubta muuqaalka qofkay halaynayaan. Qof shaarubtiisa halkaa joogto wasaqoo dhan qaadanaysa, ciddiya dheerdheer waxaasoo dhan wasaqna way qaadanayaan, iyo nadaafad darro muuqaalka iyo qofka madharkiisa korena way kharibayaan. Labada kalena waxay kharibayaan maaragtay waxaa ka iman dhidid iyo suudh iyo mujtamaca uu qofku ku dhex jiro, naftiisa iyo mujtamaca uu ku dhex jiro way kharibayaan. Idan labaduba islaamku uu ilaalinaya, adi naftaada iyo mujtamaca la dhaqmaysa nafta, labaduba waa la ilaalinaya nadaafadooda, inay dadka aad ku dhex jirta inay ku karahaysanin. Idan ikhwati fillaahi,
qiimaha islaamku u leeyahay xaqiiqatan lagama helayo nidaam qaabka u daryeela qofka lagama helayo. Inay cidiyuhu kugu baxaan oo wasaqdu gudahooda tif ka noqoto, oo adiga iyo maaragtay cidiyaha intay la ekaadaan adiga iyo libaax cidiyihiisa la idin kala garan waayo, oo bini aadam inay waxay yihiin cidiyahan ku yaalay in kale la kala garan waayo, waa arrin aan sax ahayn wey, arrin aan sax ahayn wey. Sidoo kale shaarubtu inay marka shaydaannimo camal ay noqoto inta ay la ekaato allaale wuxuu qofku cunahayo iyo cabahayo dhan ay wada gasho, waxaan saxay saxarka iyo qashinka dhan ay qaadato wax saxamo. Sidoo kale timaha hoose iyo kilkishi iyo inay intay xadda ka baxaan ay hallaabaan oo dhididaan oo wasaq ku dhalato, oo marka ay suudh iyo waxaan raaixa aan fiicnay ay ka timaado, oo qofka iyo mujtamaca maaragtay ay karahaystaan lama ogolo, waxaasoo dhan lama ogolo. Waqata xadada wuxuu noo xadida lana annaga rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam fii qasi shaaribi shaaribti gaabintaankeeda iyo wa taqliimi ladfaari cidiyaha jaritaankooda, taqliim iyo qasu ladfaar labadaba soo aray, qasi iyo taqliim, taqliimka ka caamsan, iyo wa xalqi lcaanati timaha, timaha hoose xiritaankooda, iyo wa natfi libdi kilkisha tifitaankeeda iyo xirideeda. Wuxuu nabigu noo xadiday allaa natruka inaana ka tegin oo na daynin akthara wax ka badan min 40 yowman, 40 maalmood wax ka badan, wa fi lafdin 40 layla, 40 habeen ama 40 maalmood ka badan inaana daynin. Laakiin 40 beri hadday ku yaalaan la dhihi maayo maxaad u xiir weyday lama dhahay, laakiin kolba baahidu intay isay tahay buu fiirinaya. 40 beri ka hor hadday baahidu keento oo inay bateen uu arko wuu xiiri karaa, laakiin 40 inay dhaafaan marnaba lama ogolo, 40 inay dhaafaan lama ogolo. Idan ikhwati fillah, halkaasna waxaanu ka qaadanay daryeelka islaamku daryeelayo nadaafadda iyo qiimaha qofka, haykalkiisa, qaabkiisa kore, iyo madharkiisa iyo muuqaalkiisa, iyo mujtamaca uu la dhaqmayo. Had iyo jeer waxay ku karahaysanayaan inuu iska ilaaliyo, iska zuuliyo, oo had iyo jeer qofka muslimka qalban wa qaalaban daahirka iyo baadi gudahaba inuu nadiif ahaado, boorinta islaamku uu boorinahay wey, iyo daryeelka, iyo nabigu sida uu saxaabadiisa uu maar daqiiqa ugu ahaa, hata ayaga looma daynina waa loo xadiday 40 beri ka badan lama ogolaali inay maaratay maaratay waxyaabaha meesha ay ku yaalaan, cidiyihii kugu yaalaan, timihii kugu yaalaan hoose, maaratay shaarubti kugu taala, lama ogolaali 40 ka beri, lama ogola 40 badan, 40 beri ka badan lama ogolaali. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wasifaati alcula inuu xaqa nadsan nuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka ku celinaya الحديث 357 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال وقت لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشارب وتغليم الأظفار وحلق العانة ونطف الإبط ألا نترك أكثر من 40 يوما وفي لفظ 40 ليلة رواه الجماعة إلا البخاري والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام.